maanta oo tahay taariikhdu bishii November 13-keedii waxa codayta ka bilaabatay guud ahaan Soomaaliland oo dhan gobolka Sool gaar ahaan degmada Caynabo waxaan joognaa maanta wax weeyaa xarunta Caynabo ee waa xarunta ugu weyn ee goobaha degmada Caynabo sidaa arkaysaa habsami socodka uu bilaabmay dadkii dadweynaha waxa uu soo dareereen maanta xaqoogii dabiiciga ahaa inay gudbiyaan ee ah in xaqoogii ay ku doorinayaan madaxweynahoogii iyo ururadii iyo xisbiyadii ku metel la siyaasadda Soomaaliland dimuqraadiyadda saan uga baranay waxa ay ku mishay halkan jaagooya waxaan ugu duceynaa dadweynaha in si habsami socod oo nabadgelyo ah ay uga qayb qaataan xaqoogii dabiiciga ah ee gobolka Sool waxa ka bilaabmay ee codayntii madaxweynaha iyo ururada ee heer qaran ee si nabadgelyo ah bay noogu furmeen goobuhu si nabadgelyahana way noogu socotaa si wacan bay noogu socotaa waxa weeye dadkuna kayu goodi ku jiraan kormeerkana waa naga soo marnay waxa weeye goobaha badan baan soo marnay si fiican bay u socdaan waxa weeye dadkuna sidii ay xalayto ay meesha goobta u yimaadeen ayay kuyu giga jiraan shaqaaluhu si wacan buu ugu shaqeynayaa goobuhu si wacan bay waxa weeye habsamiyo bay u socdaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo nabadgelyada noogu wado nabadgelyada ay noogu furmeen noogu xidhmaan inaana waxa weeye ay sida waxa weeye noogu soo xidhantaan ilaahay ka rajaynaynaa dhamaana waxa weeye waxaan u aqbalaynayaa Soomaaliland meel kasta joogto maanta codaynta madaxweynaha iyo ururada loo dareeray in ilaahay nagu guuleeyo waxa weeye meel walba ay ka noqoto waxa nabadgelyo inoogu soo xidhato ilaahay baan ka baryaynaa.